anagoo soo yara dhiidinay kabacdi intaan shaawarkii aan xaafadda ku tegin ayaan waxaan rabaa inaan halkan aan istuul taago. Xasan sheekh, kii kale isaguna raacay fiqi, ninkii kale aanu orkinay aan arkaynay mahad salaad cabdiraxmaan cabdisuur, intuba bisiishana waddanka ah ayay hayaan. Waa kuwii qaranka waxyaalaha aan adduunyada siyaasadaha aan la taaban, waxa weeyaan karaamada dalka, sharafta ciidanka, waxaa siyaasad lamaba geliyaba. Hadday siyaasiyiin yihiin, hadday waaye arag yihiin, hadday ina damiirkoodu shaqaynaya, hadday buug ay akhriyeen, hadduu cabdiraxmaan cabdisuucuda buugaagtaan akhriyaa, buugaagta weer buugaagta la akhriyda weyneg buugga kutusi waaye, aqoonta kutusi waaday inaada kelmadda beenta aan la sheegi, qur-aanka ku bari waaye, diinta ku bari weyday, oo aad qaadan weyday kadaabnimadu inay aakhirada if iyo aakhirana ay cuntay. Warya war dhegayso, ada in maada reyaal dhegaysta. Dalkan aynu joogno ee UK a eegeenu leenaho waa gaalo aynu leenahay. Shan jeer oo uu been sheegay boorsin, uu been sheegay adeeg ayuu waxa uu ku dhacay. Oo inta weliba dadkan marka ma yidhaahdaan you are liar never ma yidhaahdaan. Waxa ay marka ay ka soo dhammaato ay arkaan ayay ku caddeeyaan shan jeer uu been dalka qarankooda been ka dhex sheegay oo yidhi ama yurubta markay ka baxayeen ama COVID-19 ka noqdo ama adigu shan jeer ayuu been sheegay ninkaasi. Shan jeer buu ku dhacay. Inaguna waynu ku qubaysanaa xasan, imise jeer buu been sheegay noloshiisa? Imise jeer buu run sheegay? Whole life kiisa oo dhan baa beenaalaa. kulligoodba waxaad mesha jooga oo dhan idinka wadaaga. Dadkaasi dadka maanta ay xukumayaanna waaba kuwa maanta intay muqdisho soo baxeen, dumarkii haddana lasoo qaaday ayaa anagoo inay caruurtan ay dhalanayeen kale anagu wallaahi inaanan ogeyn. Ma shakibaaba igaga jiraba. Xasan baa noo soo helay, xasan baa noo keenay, ilaahay oo khayr na si caadiya di qabiilka u raac si caadiya waxaad tiraa war anagu si odayga xumaaya isaguna naanaabka in waxaan anigu rabaa prime ministerka cid midiroda inay xafiiskaa ku jirto. Warta maqaxi aad leedahay maaha, tan waa ta lagu kala socda. Anigu horena waa idii sheegay, waa maaha maamul qaran ma aha ninkii sugayow. Waxa weeyaan wallaahi inaadan duunyada waxba aadan ogeyn. Dadkani waxa weeyaan way soo qaateen, way soo baryo dhigteen. Wax intaasi 5,000 ee ciidanka ee maanta jooga elektriya, believe me, waad arki doontaan halkay ka dhaceen, bas weydii doontaan nin waliba meesha. Iminka harimacad bay kala tuurayaan ciidamadaasi. Hadday dareenkoodu u shaqaynayo guryaha ay ku jiraan, xerooyinkii ay qaateen inay ka soo wada baxaan oo 5,000 ay geliyaan meelihii ay ku noolaan lahaayeen iyo xerooyinkoodii ay billiqada ku haystaan, waa inay ka soo saaraan. Calaa kulli xaal, imisaad maqasheen yiilashan waa la gatay, waa ceenka orere. Ninkaa madaxweynaha elektriya way ogyihiin. Eritrea waxa ay tahay oo meesha waxa jooga way ogyihiin. Way ogyihiin rag nool inay meeshii ku jireen oo maantana ay dad xaaba ay joogaan. Way ogaayihiin inay dabadhilifiyiin oo dalkooda dadka baabiinaya, cunaya, baaya, dhaqaya, dilaya inay ayaga yihiin. Let me tell you something, saaxiibayaalo. Madaxweynuhu sheegtay soo maaha, bal ninka ilaah baad ku dhaariye iminka markii uu haystay xukunka. Inta dhacdooyin ka dhacay Muqdisho ee lagu baabiinayo dad masaakiina waa fara badan tahay, lama koobi karo. Inta ka dhacday diirshow dhegayso eeg, roob le baahana inaad yarka dhagaha u fur. Iga wala isag wax yar baa kuu soo gelaya, ha bixin si fiican dhagahaaga u fur. Waan ogahay maalmaad joogtay Sweden baad joogtahay. Diirshow, I watch you, isug saaxib, aad iyo aad baan kuu jecelahay. waxa weeyaan tiriya dagaal baa ka dhacay. Dowlad baa xoog soo sheegatay oo gobolka Gedo soo duqaysay.
isaga oo la yiri way isku dhowdhow yihiino yacni waa saaxiibo kiiniyey maaragtay isku sushubtaan ayuu haddana qadari waayeen haddana way qadari waayeen xasan sheekh oo intay soo duuleen ayay bagagagac ku siiyeen waa dadku xukumayey waa dadku xukumayey haddau fiirso ka kaale haddana safiirkii taysan ba inta loo yeedhay ba arrin ishu soomaali u dhaxaysa ama ha kala tabto ama ha kala joogtaba ayuu intuu yeedhay buu yidhi kanaho wuu ku eegay bal u fiirso muu oran wareya sharaft wareya dhegayso this is somali territory ama aanu kala tagno ama aanu joogno stepside sug adigu saaxiibow halkaad joog hadda u fiirso anigu waxaan jecelahay ummadda soomaaliyeed waxa ka dhexeeya waa inay naga dhexeeyaan laakiin ma aha inuu mid dana gaara lahi oo ujeedo galo aana jacayl qabin isagana jacayl u qabin inuu inagu sushubto hadduu jacayl soomaaliyeed u qabo hadda u fiirso usbareer meelaan wasa bread buu samayn lahaa wuu tegi lahaa wuu ictiraafi lahaa ma ku dhaco kuwana kaadh buu ka dhigtay lagu ciyaaro la soo geliyo laga saaro kanna wuu ku bahdilay kamuu hadal soo soco waxa uu turkiga u tegey ma ahayn turkiga ayaa invitation u sameeyey oo soo qaabilay haddaan runta idii sheegay anigu waxaan idii sheegay waa wax conveyma oo dadku inta baya ka wareegaan turkiga wuxu uu ka tegey iigaadkiisoo doorashadii socotay shirkeedii ayaa waqtigiibaa kusoo dhawaaday toos buu iskaga baxay turkigu tigi laba cisho markuu joogay baa ordogan loo sheegay waxaa la yidhi ordogan soomaaliya wada socota ninkana jumhuurkii soomaaliyeed oo dhan way ku kacsan yihiin inaguna umaynu yeedhin waa kii wasiirka waxbarashada u yeedhay state u samay billahi calaykum haween inaga danta soomaaliyeed baa inooga weyn iyo sharafta soomaaliyeed sidaas u sameeyey sidaasaa loogu yeedhay sidaasa marka ortagan waxa weya moralku u dhisay adeeg soomaalida moralkeedu dhisiyey kaale buu yidhi ya anaa kuu dhisay nacase laakiin watch out waa kula socona taasaa samaysay taasaa samaysay siyaasadeenu we are still we watch you waan ku eegaynaa laakiin waxaan ku ag joogaa markaasaa loo sameeyey in xafladdii ahayd in ortogan iyo xasan sheekh ay isku yimaadaan sidee u eg waa bacda aroos waa wuxuu jiray farmaajo waxa ay tahay gabadh uu furay oo dabadeedna uu caruur ka dhalayo adigu miyaadan ahayn dowlad aad qorbasideed ku guursatay oo ilma oo aad xaaraan ku dhuuqdhuuqaysay oo lagu xalaaleeyay marka turkiga tagtay sidaas meenahayd ma ahayn oo sasan aba kuula hadlaya maafaafa loo waaye lagoobaa la yidhahdo intii aad tiri inteediiba maanta kulahay waxawey saxan saxan ku guud adeeg so taa waa loo sahliyey waa loo sheegay waxaa la yidhi turk tag ciidankii soomaaliya waa in ciidankeeda ay dhistaa soomaaliyana ciidankeeda ma dhici doonto in la yidhaahdo imaaraati baa ciidan haya turki baa ciidan haya hal ciidan ayaa soomaaliya looga baahan yahay oo wada socda oo kambeyna oo bakijkiya kaas ayaa waddanka difaacaya kaas ayuu qarankuna uu leeyahay mafhuum mafhuum ya xasan okay nin buka boqol u tali waayahay waa kii yimid eritrea waa la wada hadlay waxaa lagu yidhi xasan siyaasaduhu way fara badan yihiin laakiin ma ahayn inaad ummadda eritrea iyo ummadda soomaaliyeed aad xunfi iyo xumaan iyo nacayb aad gelisid woor walba oo aad sheegtaan siyaasiyiintiinu dadka eritrea aad iyo aad iyo aad bay uga xumaadeen dhammaantoodba dadkan waa dad soomaaliga yaqaana waa af soomaaliga iyo adduunkii waa laswada yaqaanaa dee hadda waxa weeyaan taasina marnaba dee wuxuu maya taasi siyaasad ay ahayd anigu waan ogaa waa laisku kulu de siyaasad laguma kululaystalay taas oo kale ciidanka siyaasadda lama geliyo xasab siyaasadda ciidanka lama geliyo oo wixii uu sheegay madaxweynaha eritrea oo uu sheegay
ويلي أدبا قاعدة أنا وحكوت سياسي على سكة سوق قاعدو كان الدامم كسي الله قاعدو سيدا ويبي قاعد وقف فايدي سلسي أوريلك واقف صوت سريع أدو فرصة ولا ليالو تاس مرك لقي مادو تامرك لقي مادو وحاس أدن حق الله صعدو أياني مك ديسيو شيغيا وحاس أدن بليف مي مي كان وحو صعدا أفتكينيا إمي كمركة أوكي ما دو إلتريا عيدا مدى سوحلو باهية عيدا مدى سي إنا هيروين كا يقو آي هايستان إيا قريا آي هايستان إنا كباحان وحاوية وفقري إيا مهد صلاة إيو نما كان أي كل قود باي سو إستاقي موريان تا موريان تا إنا هدي أي كف كريان هدي المدى يحاس كود دادين أيان هدي أي يقو ليهين وعرور تيدي أو أي قي أناقو وحان وارغنا وبحيد دالكا وحان وارغنا عيدا كي ودنكا وحان وارغنا دفاعي ود dan ka waan sharaf bay nagu leeyeen waan soo dhaweeyaynaa waan marxabaysiinaynaa waxa halka geeyay madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo iyo nabad iyo nolol iyo dawladdi hore waa mirheedii baa la guranayay sida geedaha taasina waxa weeyaa mid la qarinay karo ma jirto ama diida ama hadiidina waxa maanta socda waa mirhi maxamed cabdullaahi farmaajo xafidullah ويران شن إيه تبنكن أو عيدنا نيكا أسمي ودنكا سدح سندود سدح سندود كل جيدة أو وحاكو قارسي ونيكا رقي بربر كود استاقي لها أور لها وار سمي محمد كاكع ماشا وانكو قد تاقيرنا سياسة نواقوني تدفرن ويان كرسي قواح ويان كل ماشا في رد اللقو موارا يو نبا مركي ويان لكن إلا السياسة ديو qaranku waxa uu leeyahay xumaatada iyo xinkiga iyo xaasimada iyo ficilka ma waxaan oran karnaa anagu ma oran karayo siyaasad beed waxay ahayd xaasid beed waxay ahayd cuqdad beed waxay ahayd markii ay 20 sanadood dhowr iyo 20 sanadood ay dalkan magaalada muqdisho xaarku isdhex yaalay ee dhulka iyo wasakhda iyo qurunku isdhex yaaleen ee ninka maxamed cabdullaahi farmaajo ee u dhashay brader u dhashay uu yidhi no maaha tan magaaladeedii maaha caasimadii waddanka maaha caasimad lagu qiimeyn karayo afrika still caasimad maaha meelaan traffic light lahayn meelaan xoolo saca iyo bajaajta iyo qofku aanay kala socon oo sidaa tahay taasaan weliba wax la qareenayna aan leenahay ceebtiina allah ha asturo waxba ma sheegno laakiin maanta mustawaha caasimad lama kala yidhaahdana weligeed ma dhowaanayno waxaan arkay santa meerki iyo saci iyo bajaajti iyo gaarigii ma waxaad artay caasimad aan xataa xabad istaba lahayn because that's who are white that's who are why you want I don't feel so they say give up who are siyaasiyiin waa noocana siyaasiyiin waa marka salaalay dawladda ka aamusa dawladda raac war anagu waxaan la yaabsanahay aqliyada ku oranaysa xasan sheekh iska raac waa waxa halka Soomaali iska soo dhigay waa marka ciyaad wax weeye waa reer hebel reerkaaga raac oo meen qabiilkeega raac marka xasan sheekh raacayo xaq qabiilkeega ma raaco xasan sheekh waa inuu keenaa ummaddan waxa ay ku raacdo waa itus oo ay taafsi dal baa naga dhexeeya dan baa naga dhexaysa hadduu waqtigiisa qallibo ma fi mushkila horeba waad u burburisay horeba waad ballaqaysay horeba waad dishay laakiin dhulku ma guurayo waana laga guuleysanaya ka kaalaya walaalayaalow dadkii nooca ahaa wejiga ay maanta ay u leeyihiin anagu mid baan anagu aan naarti fikirkayga yar aanu islaahay dhammaan inaan u faafino inuu boolo jaas siiyo dhammaan ummadda soomaaliyeed xasan sheekh oo uu at least excuse ilaa ceebu eg wixii way socda weliba marka siyaasadda ku jirta waxbaa la reebtay always waxay yidhaahdaa war siyaasadda waxbaa la reebtaa waxbaa la reebaa oo dib baa loo ceshadaa adoo walaalayaal fursada laakiin ma waxaad aragtay siyaasad la wado hungaacayo calooshaada marka halkaa waxaad ka arkaysaa siyaasaddaas inaanay siyaasad ahayn ee ahayd nacayb قبيل نعيب بهد شخص نعيب بهد ودن نعيب بهد هرمر نعيب بهد دات كان إمي كلمة دا حاي حاس كدادين اي منتالي تقول اي براك عياش لغا صورنا اي اما لي ما يو هوي اي آبع ويرشا دالي او شرفت لي انت هالكا سو استاقين او رما يو وحي ساك كو هدليين كل ما لكن واكو وشان تدولار لسين اي هرب اللوغو شو اي الها
ilaa wixii baa kiifya weyn oo arkinay $50 ku shub adigu ma heshay adigu ma qaadatay waa noocii weeyaan noocii baa haddana caqli xumadoodii inta ay soo kiciyeen ay waxaan dad war dadkani dad maaha war dadkan dad xishoonaya maaha war dadkan dad damiirla maaha war dadkan dad soomaaliyeed maaha war dadkan wallaahi inaanay bini aadan aanay hayn wallaahi inaan ahayn war waa la xishoona wallaahi mararka qaarkood markaan dembi galo believe me waan dhuuntaa waxaan aaday ilaahu ilaahu kaasiyaan bismillaahi rahmaani because maxay iga dhuumaysanaya damiirkay diidaya oo bal waxaad aragtay dad inta khalad galeen oo damiirka galeen oo waxaa samaynaya oo haddana soo taagan war waxaan ilaahay istaqfurala ilaahay oo adaada isku kaaya abuuray oo isku kaaya khasbay inaan ummad wada noqono believe me dadkan in lasoo noolaada xaqba maahaba waa noocaasoo kale waa noocii sirta laga ilaalinayay baa loo dhiibayaa guwadihii nisa loo dhiibaya noocii laga ilaalinaya abaarta iyo dadka dhibaatooyinka oo ku odhanayay waxaa maanta igu fiican kun inan way ku qorantay kun inan oo ii dhinta oo jufadayda ah waa cabdiraxmaan cabdishakuure oo fiilada aan ku galo muxuu ku helay 15 qof maantana kunkii inan uu lahaa waan dilaya ayaa abaar u dhiibaya oo ma isagaa kala jecel ma isagaa kala jecel nin dhimashadad markii horeba rabay inuu dhallinyarada intuu qaado uu qabiil ku kaxeeyo uu baahogayo uu ka dhigo kuwii lagu liibaanay uu seljarasanada dhigo ayay yidhaahdeen haddana waxa aad tahay qofkii sameynayay maxaa la yidhahdaa abaaraha dadka dhibaataysan caqliyadaasi eega bal caqliyada laga qofkan meel naxariis haddaad ka raadinaysid qof naxariis lebaa loo dhiibaa meel dhibaate haddaad ka raadinaysid mid dhibaatada abuuraa loo dhiibaa meel geesi haddaad ka rabtid mid geesinimada oo isku turaa loo dhiibaa bal caqliga ilaah baan ku dhaariyay xasan sheekh cabdiraxmaan cabdishakuuro oo mar walba ku ooyayey ku falaxalanayay ku boobayey ilay dadka shacabka soomaaliyeed ee muqdisho dhisan jooga iyo nabad iyo nolol ayaan tooda yeelin oo tooda maqlin ee haddii ay maqli lahaayeen haddii nimanka lala qasan lahaa haddii nimanka wixii ay oranayeen iyo wixii ay sheegayeen bil haddii lala eegi lahaa wallaahi dhulkaasi waa guban lahaa waa laisku baabi'i lahaa laakiin waxaan jeclaa dhulka naga haysa dhulkaanu leenahay dadkaanu leenahay hadda walaalayaalow eega dadka iyo dhulka ninkii laxjeclada ayaa tanaasulka keena laxjeclada keena ka gaabsada ka rusida oraya waxaan waa iska daad beribay si uu noqon xasan sheekh marnaba kamuu fikirin beritoore waa adduunyo madaxweynaa soo noqotay beri baad noqon doontaa hadalkan aad odhanaysid waar ka fiirso waad ogtahay ma waxaan in iska dhaadhicinaynaa kulligood ciidanka halkaa la geeyey elektriya la geeyey may ogeen hadda u fiirso may ogeen hadday yidhaahdaan maynu ogeen dee adaru siyaasad ba warba ma haysaanba hadday sidaa u hadlaanba believe me dalkani hoodaan buu ku noqonay marka waxay noqonaysaa waanu khaldannay waxaana la galay xamaasada siyaasadanu baranaynay de waa un dimuqraadiyadda iyo waxaase maadaama dal burburaynahay wax kasta waa dhici karaan de olle xalka keliya aan isleeahay marka aan dalka iyo dadka u naxayo inay luuqadda ay ku hadlaan baa fiican laakiin haddii soo istaagaan ilma xayawaan waa la yaqaanay haddana soo istaagaan waa kuwa afarta habroodba maanta muqdisho barnaamijkii keenay ay soo istaagaan ay yidhaahdaan annagu maanu ogeyn ila hore u yidhahdeen badda wixii aanu saxiixnayn baanu ogeyn maanu ogeyn ma garanayo waxaan cunay haddii haddana la soo istaago eritreya ma ogeyn in ciidanka intan leegi ay joogaan marka aan sidaa u hadlayay adar muftaxa iska keen iminkale waxbama ma ogidba addeeg waxaa haddaba dhib iyo dhibaato qaba dadka noocaas ah dadka daba socda maxay yihiin qiimahoodu qiimahoodu waxa weeyaan waa kuwa kasii liita waa kuwa aan duni iyo if iyo aakhira midna toona aan ogeyn bilifi dowladnimana iska daa warkeeda iyo nidaamkeeda halkana waxaan anigu kolay kusii cadeynaya wadaadka sheekh cabdi oo ah
huwaga nabad iyo nolol runtii oo aan ilaaliyo laakiin hal qodob ayaan kaga soo horjeedaa absolutely inaan fiil karin cadeey weeyaan maxamed cabdullaahi farmaajo waa madaxweyne hadduu yidhaahdo ha la taageero yes waa xaq inuu taa yidhaahdo because waa madaxweyne ayuu ilaa haddana waaya maamuus buu leeyahay ma odhan karo inuu yidhaahdo ku mucaarada sida ayaga oo kale ma odhan karo no. gobonimada iyo sharafta iyo waxa uu xambaarsan yahay buu og yahay hadda qofku waa inuu ogaadaa mas-uuliyadda uu xambaarsan yahay soo mar walba afkiisa waxaa laga helayaa wanaaga maanta xasan xanuunsanayaba wakiilaha madaxweynehiina waa xanuunsanayaa allaha caafiyo ha loo duceeyo iyagu hadduu sidaas ku dhici lahayd beliif me cakiska ha la dilo ha dhinto ilaah waxaas odhan lahay iyaga oo madaxa calaa kulli xaal cabdi xirsiin waa ogahay isagu wuxuu yidhi aan taageerno taanu markaaxaan eegay waxay la mid tahay adoo yidhaahda anoo idhaahda dewaa reerkaygii oo qabiilkaygiio waan iska taageeraya hadduu fiirso nin aan sumcadda ciidanka aan